Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa nabad ugu baaqday dhinacyada dagaalka ku dhex maraya dalka Ukraine, iyadoo dhinaca kalena u ducaysay dadka reer Ukraine. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa qoraal uu ku qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu nabad ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Ukraine, isagoo sheegay inuu rajaynayo in xal nabadeed la gaadho. Iyadoo xaaladda Ukraine ay kasii darayso, Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku baaqaysaa nabad. Waxaynu wadaynaa inaynu u ducayno dadka reer Ukraine, waxaynu rajaynaynaa in la gaadho xal nabadeed, ayaa wuri wasiir Kayd. Dhinaca kale, wasiirka khaarijiga Soomaaliland ayaa ardayda reer Soomaaliland ah ka barata dalkaasi Ukraine waxa ugu baaqay inay la xidhiidhaan xafiiska Soomaaliland ee ku leedahay dalka Finland si halkaasi loogu fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin. Siid Faarax Agjar, Warar Korial TV, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.